السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان توعان او ونهاكسان داود ايال ميال كستون نغاد داوان ايسان كسر نوادا برامش كحوغو غال او انو غهدلنو ارمها تاگن حليقاسي ان بدن او لكميدا دادك داود اياشا سيدا ايلاود السعودان مقالة دا لندن وحاكو غيريو دي اللح ان حريستي عبدالقادر علي بولاي او كميدا هالقمياشي سوماليا سيدو كلان اها سحفي قران oo in muddo ah ka soo shaqeynayay howlaha saxaafadda ee gudaha iyo kuwa dibadda. Allahu naxariistay Cabdulqaadir Cali Boolaay oo taariikh aad u dheer ku leh dalka Soomaaliya waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London maalintii shalay. Haddaba taariikhdiisa si wax badan aan uga ogaano oo heerarka kala duwanaa uu soo maray iyo shaqooyinkii uu soo qabtay waxaan qadka telefoonka ee magaalada London maadaama la isku imaan karin aan kula xiriiray Dr. Cabdiraxmaan Umar Maxamed oo loo yaqaan Dr. Cunaaye muddana ay soo wada shaqeeyeen sidoo kalena xilli dheer ay shaqooyin kala duwan isla soo qabteen aqoon dheerna ay isku lahaayeen saaxiib dhowna ay wada ahaayeen in muddo ahna ay howlaha saxaafadda iyo weliba shaqooyinka dhinaca caafimaadka ah siyaabo kala duwan ay uga wada shaqeeyeen sidoo kale Dr. Cunaaye iyo Allaha u naxariistay Dr. Boolaay waxa ay labaduba ka soo wada shaqeeyeen gudaha dalka Soomaaliya taariikh aad u dheer ayuuna ka hayaa Dr. intay Allaha u naxariistay waxaan jeclahay inaan marka hore soo dhaweeyo Dr. Cunaaye oo qadka si toos ah ugu jira Dr. Cunaaye ma maqashaa waa ku maqlayaa aad iyo aad baad u mahadsantahay Maxamed Salaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun diyaar baan u ahay taariikhdii fogeed uu soo maray halgamaagii ay Cabdulqaadir Maxamed Cali Cabdulqaadir Boolaay in aan faahfaahiyo aad ayaad u mahadsan tahay Dr. Cabdiraxmaan Umar Maxamed Dr. Cunaaye bal haddii aan noo bilowdid aqoonta iyo taariikhdiisa iyo heerarkii kala duwanaa isla soo marteen bal haddii aan noo kala horumarisid meeshuu ku soo barbaaray taariikhdiisii hore ee yaraanta haddii aan looga bilowdid Cabdulqaadir Cali Maxamed Boolaay wuxuu ku dhashay magaalada madaxda Muqdisho sanadkii 1977 February halkan loo yaqaano Piazza Jamac masaajidka weynaa oo jaamac oo ku yaalay boostada gadaasheeda ayuu wataqaanaa ku dhashay masaajidkaas oo la dhisay sanadkii 1977 meeshaas wuxuu ku bartay dugsiga qur-aanka oo asagoo aad iyo u yar dugsigaas oo dhigi jiray macalin cali maye moorshe loo yaqiinay arrintaas ayadaa markuu dhammaystay iskuulka ugu horreeyey oo laga furay xamarjajab oo ingiliishka iyo carabiga lagu baran jiray oo ay dhigi jireen niman suudaaniyiin ah markii laga reebo istaad macalin jaamac bilaal ayuu ku bartay ku dhammaystay wuxuu ka mid noqday ardadii ugu horreysay oo loo qaaday Italiya 1952 maadaama 1956 ilaa 1960 allah u naxariistay halgamaagi weynaa prime ministerkeena cabdullaahi ciise maxamuud uu ahaa 4 sano waxaa loogu talagalay rag dhallinyaroho maamulka iyo maaraynta inay soo bartaan lagama maarmaan ay tahay saxaafaddaba in loo diro Italiya maadaama gumeysigii markaas joogay uu ahaa talyaani oo lagu shaqayn jiray xafiisyada dhammaan luqada talyaaniga rag talyaaniga yaqaano oo wixii dokumenti kala wareegi karo hawshana sii wadi karo maadaama waagaas af soomaalina uusan jirin ee qasab ahayd inta af soomaaliga laga gaarayo in lagu shaqeeyo luqada talyaaniga raggii waagaasi ku baxeen waxay ahaayeen 19 aad iyo aad dadkii ugu horreeyey bay ahaayeen Cabdulqaadir mataqaanaye Cali Boolaay waxaa la socday nin la yiraahdo Cabdullaahi Axmed Karaani waxaa la socday Cusmaan Gaadaale waxaa la socday Maxamed Abdi Alas waxaa la socday Muxdiin Xaaji Bashiir waxaa la socday Maxamed Macalin Xuseen iyo Axmed Shlow waa raggii loo qaaday markaas Italiya waa waqtigii la qaadayay ciidamadeenna ragga ugu sarreeyo oo ugu horreeyo Italiya loo qaaday Maxamed Abshir Muuse Daawud Cabdulle Xisi Maxamed Siyaad Fare Maxamed Ibraahim Liqliqato Maxamed Ceenaashe iyo nin la oran jiray Khamiis iyo
عبد الله سندري أو لبا أجنبي حسين كل ميافرة أنت هسيها هاي وقت جاس بو بحين وحار راعي تتبذل مركز أقول له أدري كمذا هاي صدح ولا لا أبوك عمر شيغو علي عمر شيغو ينك عثمان عمر شيغو لي هذا وحار راعي وكان الرقبة أحمد شيخ حاجي بشير أد يا أد تتبذل واقع لقاضي ولا فيلاي مركي أي صور نقدان أفر تسرع وهينا يو عبد الله عيسى محمود إنه يلور يجان ما ملكي مارنت نبدي بوحور نقضي نن كشقي رجي وجوه الرجي وهو الله كقبت الرادي مقتشو جو جر صنع ماش اللي هذا صنع مرك أنت لوسو قد بين قيبتا صحافة دا شقويك كلا حلي قاسي كهر وصوغة بتمحاكم إذاها shaqooyinki markaas uu soo qabtay waxayd ugu horeeyay gurubki ugu horeeyay oo aad u tirayara oo loo qaatay boosadii iskaarsiinta raggaas waxa kamid aha boolay abdullahi ahmed nikel yiraa abdirizaq haaji xuseen aadan tasame xuseen ramadaan ahmed sharif nikel xiro haaji liiraahdo ali food ali xirsi janna kale abdirizaq haaji xuseen intaas bay ahaayeen iyo nin yar Cabdiraxmaan Cali Faas marka gabdhihii ugu horeeyay shan ahaayeen markaas la qaatay waxaa kamid ahayd Ruqiyya Cabdulla Diris waxaa kamid ahayd Khadija Jaamac Xuseen Seynab Haaji Baraako Hawa Soomaali iyo Safiya Cabdulla waa xusuusta yaraantaydi adama aan xaafadeena ay u badnaayeen gurubkaas oo leega lagaag dhawaa anigana aan ahaa markaas ragga matalaya camal ubaxa leegada yar yarka oo la geeyay dirsoonka waa xusuusa intaas uu soo maray wuxuu ka mid noqday leegada Comitati Centrale markii uu ka ahaa Maxamuud Maxamed Faarax Baliguur uu ka ahaa mar kasta wuxuu ahaan jiray wixii ka dambeeyay wasaaradda Informationka markuu soo wareegay oo uu noqday tigtire oo joornaalkii loo oran jiray Courier de la Somalia iyo Stella de October October xilligaas uu qori jiray marka waxaa lagu qori jiray Talyaani Talyaani lagu qori jiray Talyaani tiftarana uu ka raadi Muqdisho raadi wuxuu uga hadli jiray asagoo wariyay afka luqada Talyaaniga isla markaasina ku diga shaqaaluhu ahaa madax u ahaa waa waagaas kadib haddii hal gangi leego iyo dhanka soo la soo maray ninkan jagooyin badan buu qabtay waan anagu soo shaqeynay wuxuu ka mid ahaa koow iyo saddex golaha shacabiga deegaanka ee gobolka Banaadir laga doortay wuxuu ka mid ahaa koow iyo tobanka gudiga joogtada ahaa ee dawladda hoose waagii Ibraahim Abu Raas uu joogay wuxuu noqday ku xigeenka xagga arrimaha bulshada wuxuu noqday ku xigeenka arrimaha shaqaalaha wuxuu ahaa nin aad shaqada u jecel daacad ah aan sadka dadweynaha hunguriyeen aan marnaba ma taqaanay xatooyo xoolitan weynaan ku fakarin oo rabay inuu magac iyo maamuus asagoo xusuusta mar kastaba dhibaatadii halkankii loo soo maray in aanu gaarin go'nimo marka taariikh aad u dheer u lahaa Allah u naxariisto in hal barnaamij iyo luguma soo wada koobi karo laakiin markaad eegtid shakhsiyadiisa Allah u naxariisto Cabdulqaadir Cali Boolay Abdulqaadir Cali Boolay shakhsiyad aad u sarreysu lahaa nin waa isku kalsoon nin aqoon aad u fog leh nin aanan isku haleynayn garab iyo wax la mid ah nin wax walba aqoontiisa ku gaaray nin wuxuu ahaa jecel shaqada inuu mar walbaba joogo nin wuxuu aan shaqaalaha u darnayn nin aan dhib badnayn nin aanan awood u sheegan ilaah baa awood leh ah mar kastaba daacad iyo jacayl dadka danyarta iyo wixii la halmaaray inta aan la shaqeynayo waxaanu wada sameynay aniga iyo asaga iyo nin jeelaani la yidhaahday Cabdulqaadir Aftooje waxaanu xilliga aad wada noqoteen shaqo wadaag oo labadiinu si toos ah u wada shaqeyseen xilliga ay ku beegneyd waxay ahayd 70-meeyadii markii la iska soo baxay oo 80-meeyadii la soo galay waayo wuxuu ahaa ninkii markaas ka shaqeeyay mataaneynta aanu la sameysan jirnay regione de Lombardia Italiyaaniga gobolkan weyn oo qaniga ahay oo hadda masiibada ku dhacday baa waagaas Cabdulqaadir Aftooje xiriirka dadweynaha loo qaabilsanaa aniga nin la yiraahdo Abuukar Xaaji Macow iyo wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cali Boolay raggii buddhiga u ahaa inaanu mataano sameyno la saxiixano tababare inoo ogolaadaan ay noo ogolaadaan dad particulari yar
oo caafimaadka oo loo qaadayo Italiya in lagu soo daaweeyo aysan quseen wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka Talyaaniga ay tahay gobol gobol kale la xirsay xiriir wanaagsan. Marka halkaas iskala shaqo bilowdeen, meeshaasa iskala shaqo bilownay, wuxuu ahaa mar nin walbaba aan saaxiibnahay, nin simbala, isla markaasna wuxuu ahaa runtii nin xaafadda waa beri, dadka Soomaali waa wada yaqaan ceelka Cali Boolay, xaafadda Cali Boolay waa beri aabihiisii iyo awowgiisiiyo eriyadaas waxay ku ahaayeen dad ku aan baxay oo markii dambena golaha shacbiga deegaanka markii la dooranayay xaafadda uu kasoo galay waxay ahayd waa beri. Waa markii la bilaabay, marka nin mar walbaba ku dhex jiruu ahaa dowladda hoose iyo socodsiinteeda iyo talooyinka dadka ugu dhow aburaas oo mar walbaba talooyinka siiyo ayuu ahaa, maadaama ninkan uu muddo dheer soo shaqeeyey, waayo aragnimo uu leeyahay meelo kala duwan, madbacada qaranka Soona, raadiyo Muqdisho. Maxaa lagu xasuustaa xilligii uu madbacada iyo Soona iyo ka shaqeynayay? Waxyaabaha lagu xasuusan karo oo taariikhda galay maxaa kamid ahaa? Waxaa kamid ahaa markii af Soomaaliga la keenay, maadaama af Talyaani uu kusoo baxay, marki ay dhacday oo uu dhacay afgembigii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, oo qasab ay ahayd in af Soomaaliga lagu qoro, oo waagaas waa xasuustaayo heeskii lagu bilaabay baa wuxuu ahaa waabaa baryay octoobar, xidigta octoobar la oran jiray, isteelad octoobar la oran jiray, afkii Soomaaliga kusoo baxay asagaa tiftira u ahaa. Waxau ahaa nin aana lagu soo koobi karin waqti gaaban, waa nin ay tabi doonaan dhalinyarada iyo 15 day xafladihii aan u dhigi jirnay leego magaratay. Waxaa weeye nin mar walbaba dhalinyarada u sheegi jiray, ka daadijin jiray, waxaa la yidhaahdo moral education, joy wadaninimada, waxa ay tahay in la xusuusto dadka halgabayaalka ahaa, in madaxooda markuu qofka yaryahay lagu shubo. Anigu dadkaasaan ka mid ahaa. Adiga si aad ah ayaad saaxiib u ahaydeen, marar badan waa wada socod jirteen. Waxyaabaha aad isleedahay Cabdulqaadir, Allah u naxariistay, waxa uu ahaa waxyaabo mar walba aan la hilmaami karin oo dadka uu ku dhiirigeli jiray, maxaa ka mid ahaa? Waxay ahayd joogto 15 May, ninkii mar walbaba usoo taagnaa uu ahaa maadaama Ilaahay cimri dheer siiyey, anigu mar walba waa kala qayb gali jiray. Inta aan xasuusto waxaan garanayaa intii xaflad oo la wada dhigay, ninka Leego iyo 15 May ka sheekeyn jiray wuxuu ahaa isaga iyo nin hadda aan nool ku ogaa oo Cumar Arteta la yidhaahdo. Ragga Leego gulaca wuxuu Cabdulqaadir uga duwanaa dadka kale, Cumar Arteta oo kale saaxiibkiisu ahaa, laakiin Leega markay isku dhacday gareed ba weligiis Leega kama bixin Cabdulqaadir Cali Boolay, weligiis Leegu ahaa noloshiisa marnaba ma dhicin in uu halgankii isaga ahaa iyo ka sheekeyntii iyo ka warqabkii mar walba joogto ahaa dowladda hoose. Waxaan xasuustaa aad baa loo jeclaa, sidaas awgeeda aburaas arrimaha bulshada u dhiibay shaqaalaha, waa garan kartaa hanaaneynta, ka warqabka, la socodka. Aniga waxaa weeye raggii igu dhiiri gelin jiray inaan gunno nafaqo u qoro shaqaalaha, especially kuwa falayaamada ka shaqeeya, kuwa mekaanikada halli tiro caana ah, maadaama ay ku dhex jiraan wax caafimaadka wax u dhimi karo. Nin wuxuu ahaa rahiima, nin wuxuu ahaa maskax fiican, nin wuxuu ahaa taariikhdiisii marka xilligii marka taariikhdiisii ku aadan markii gudaha dalka wadanka uu burburay kadib, Cabdulqaadir saameyn kale ma yeeshay oo ku aadan bulshada iyo shaqooyinkii socday iyo maxuu kaloo lagu howlahaa oo arrimahan uu ku lahaa? Cabdulqaadir markuu soo tegay, mar walbaba qoraal iyo taariikh, maadaama uu ahaa nin qoraa ah oo aada u sarreeyo, mar walbaba arrimaha siyaasaddii waagaas wixii ka dambeeyey ma uusan gelin, daana waa timid. Wuxuu ahaa mar walbaba nin dadka ka daadajiyo, u sheego waxa soomaalinimada ay tahay, waxa loo soo maray, dowlanimo micnada ay leedahay. Wuxuu ahaa nin cajiiba oo aniga aan hubo in uusan maskaxdeena ka bixi doonin, uuna noqon doonin waxaa ninkii la oran jiray Ismaaciil Bari halgamaagii weynaa oo daraawiishta uu lahaa, la ilow nin aakhira tegay oo iilka hoos maray. Waa tahay Allah u naxariisto, taariikh aada u dheer uu lahaa, Allah u naxariisto Cabdulqaadir Cali Boolay.
aan leegadii markii la yiraahdo waxa uu ahaa Soomaahan shakhsigii ugu dambeeyay ee noola oo inta la ogsoon yahay. Markii 13 leega waa wada dhinteen. Iyo raggii kastoo waqtigaas la joogay. Laakiin raggii goobjoogka u ahaa, baalasha u ahaa oo dhalinyarada ee Cabdiqaadir Cali Boolay, Maxamuud Hafalaar, nin la yiraahdo Ladane, Cabdinaamuus, adigu ma taqaana nin la yiraahdo Gaadaale, adigu raggii waa badan oo Kaabiyo. Ma garatay? Raggii markaas waxay ahaayeen mar walba kumitaanta jantaraale lagu diri jiray nin la yiraahdo Aadan Cabtan, waxay ahaayeen dad nin la oran jiray Xirsi Siiqo. Waa xasuustaa iyo haweenkii markaas jiray oo aad iyo aad leegada ugu xirdaa Xaliima Godan oo kale iyo Xaawafirin iyo Baadur Gacme iyo adigu haweenkii xooggooda siiyey iyo Hebel Ayaale Islaan la yiraahdo iyo waa dadkii waxay ahaayeen raggaas inay urtaayey turbaanka tumaayey dahabkooda gadaayey daba socday oo ku runtii ku mintiday. Laakiin waxaan ka xumahay, waxaad u malaysaa Ilaahay ha u naxariistee in uu asagoo ilxun ka tegey Soomaaliya weli aanan salka dhulka dhigin oo weli mushkiladeedii taagan tahay oo aad u malaysaba inaan ka fiican nahay waagi aan gobonimada raadinaynay hadda markii aan joogno markii la isla dhigo. Oo macnaha ula jeedid xilligaas dadku inay midaysanaayeen intooda ugu badan? Aad iyo aad leed jecel yahay. Aniga oo yar baan xasuustaa dirisowka dheegada ina la geeyo nin kastoo anagoo yar baan istantiibadii iskugu faani jirnay fulaano yar in laysoo gashay laygu dhinji jiray inta. Waxaan xasuustaa waagaas rag baa joogay aan fulaano qaadi jiro maqaalka suri jiray istantiibada dheegada oo aan loo abaalgudin oo horseedka dheegada ahaa oo ama riggi gabayaasha ha noqdaan ama riggi ka heesi jira Canuseen ha noqdo Iskiifo ha noqdo mataqaana Xalale Ismaaciil Duniyo Dareys Maxamed Daamac Joof hadda riggi markaas jiray baashade waa la badnaa suqu buraane cilmi afyaad ma manayn karti waxay ahaayeen dad aan mishaar la'aan ku shaqeeyo laakiin niyadu hayay Soomaalinimo iyo wadaninimo in mar uu gumeystigaas aan iska kor qaato. aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa Dr. Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, Dr. Cunaaye oo maanta inooga warbixinayay qaybna ka soo qaatay taariikhdii Allah u naxariistay Dr. Cabdulqaadir Cali Boolay oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed dhowaanna ku geeriyooday magaalada London. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto daawadayaal barnaamijka Xogogaal oo ugu hadlaynay arrimaha la xiriira taariikhdaasi halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee London ku geeriyooday Cabdiqaadir Cali Boolay. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada. Intana barnaamijkana barnaamij xiga ku kulmi doono. Dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.